waxyaalaha aadka aan uga naxo almost quusta igu keenta waxaa ka mid a niman baan maalin meel ay shir ku lahaayeen bay iigu yeedheen oo urur darwaliin ah waxay u dheheen yahow noo imo bal waxaan rabnaa nimankii waan u bandhigay dalsoor waan u macneeyey markii shirkii uu dhammaaday kadib baa 2-3 nin oo guddi u ahaa baan gooni ula baxay waxaan ku nimay dhegeysta barnaamij aan raba inaan markaas waa mar aan kasoo yar quusanayo soomaalida oo isla dadka waxaan bixinay oo iska hadlayaan moogta waxaan ku nimay hal mid baan idinka codsanay barnaamij baa jira igu taagan oo aad ii dhibayo raba inaan sameeyo barnaamijku waxa weeyaan waxaan helay xog ah ciyaal yaryar oo Soomaali ah in laga soo qaado meelahaas dhadhaab iyo Soomaaliya laga soo qaado oo Mombasa iyo Zanzibar la geeyo oo raggan ciyaalka faraxumeeya meel loogu xiro markii ilmuhu ciyaal yarar baa 6 iyo 8 iyo 9 aad ka hadlaysaa ilmuhu markuu 12 13 soo gaarana intii la dilay la aaso oo Soomaali ah xog taasaan helay markii aan dalsoor waday barnaamijkan aad buu ii dhibayay moogtahay waxaan ku nimay barnaamijkaas markaan qiimeeyay Kenyaan baa ila shaqeynay Tanzanian baa ila shaqeynay waa barnaamij investigation oo ciyaalka meesha laga soo qaado dadka ka shaqeeya ee dad Soomaali ah baa waxaan ku jira hatta waxaan helay guryaha qaarkood Kenya lagu xareeyaan helay meelihii baan wax ka helay adu barnaamij xog baan helay isku yar toosan waxaan ku nimay waxoogaa muddan soo waday dhaqaale ma hayo hadda aan waxeeyo barnaamijka 12 baa iga baxay adu 20 baa ku bixin inta kale aan ku daray 12 baan u baahanahay ani waqtigeygaan gelinayaa dhaqaalahaygaan gelinayaa barnaamijkaas aabayaal baan nahay carruur yar oo masaakiin oo Soomaali oo la faraxumaynayo oo marka dambana la aasayo kuwa badan baa ku badbaadi haddaan qarxino lacagta idinku maamulaan ku idhi ninka Kenyaanka ila shaqeynaya ka Tanzanianka telefonkiisa aan siin lacagta ma maamulayo anu dhaqaalaha maamula anigu laakiin barnaamij samaynta khibradii baan leh garab istaaga intaas baan u baahnahay waa la qiirooday waa la ilmay Soomaali wax ka been badan inkaar idinku dhacday way qiiroodeen allah ilaahay oo nabadbaadi yaa bay dhaheen moogta waxaan ku idniyo 100 jeer baa la yiri ilaahay oo nabadbaadi oo la dhunkaday waxaan uma rabe dhunkashadiini amaantiina ma rabo 12 baan u baahnahay waxaad ii sheegteen inaad dad badan tihiin oo ururin kartaan iska soo ururiya barnaamijkaas iga caawiya markii hore waxa iga taagneed moogtahay dalsoor iyo project weyn Soomaaliya ay garab istaaga ma nagu ogow ben والله اللي قفكوا يكدني والله وان مشغولة يا حبيبي يقول ورني وان مشغولة يا دور برنامج أمرك وحاجة الأساس أو أنت عند أصاب بندقة يعني كل البرنامج كان ما شاء الله إن شاء الله والله وضع لي بين أنا كان سي مركز دم أنا كعجبه نقول بحكوا لي وان مشغول سنة مركز دم 3000 كعجب ما يعني